بينا مش تخيل لا تكون عيلة شو تهدي المغادر ويا إلى هو مانتا kusoo dhawaada barnaamijkaar oo lagu magacdaray muqaalka maanta waxay toogada fushaagaladku tacliinhaga tusaalaha ficilada maanta wax lagu heela markay busha toosto xumaanta laga tago wanaaga la taabaco ee wadalnimo loo tartamo golayaasha xaafadaha caasimadda Jibuuti loo yaqaan qosida kartiga ayaa maanta waxay yeesheen shir weynihii labaad oo si heer sare loo soo gaasibay kana qabsomay hoolka weyn ee gurigumada caasimadda Jibuuti waa asaaska in horumarka caasimadda Jibuuti shirka maanta dhacay waxa uu ahaa shirkii labaad oo waxa ay shireen markii uu horeeyay ee kala hore markii hore bal waxaan jeclahay in barnaamijka caawa waxaan gurdhu soo qaban doonaa khadka si toos ah ugu jirta maayarka caasimadda Jibuuti Marwa Faadumo Awale Cusmaan waxaan kula sii doonaa caawa in khadka qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Jibuuti ee ku sugan dal iyo dibad markii hore bal waxaan jeclahay bal inaan dib taagno in jawigii munaasabadda maanta ay ku dhacday ama ku qabsomay shirweynaha labaad Gaina shaqeyo tanta kunna ila show dadti muadego aya ila towa manta Okay gaina shaqeyo tanta kunna ila show Dati muadego aya ila towa manta Ohana hayti mugrasi dalina lo madido shaabi gana todo furan Ohana hayti mugrasi dalina lo madido shaabi gana todo furan Umadu wai
واتهي قوسي دكارتي إن وحاكو كوبين يهي وجيك الدول أو كميدة حافظة عاصمة جيبوتي مانتوا الشرين وحاكو الشرين قولي قمدة عاصمة جيبوتي وحاجوغي حلبانا كميدة بارلمان كجيبوتي وحاجوغي قدومياش دقمو يكا هذي نغطة بلعوس إن بالبلا إيوي بسيطو قالي بقلال قف أسوب لفي إن قولي قمدة عاصمة جيبوتي إن قوان كاكو يدل هقامي تعاصمة جيبوتي قدام بيه وحاسكالي إن مدحوينها جيبوتي إسماعيل عمر قيلي oo isagu wax in aabaha maamul goboleedka shan sano ka horna il soo bandhigay oo u wasmay haweenku inay hoggaamiyaan ee caasimadda Djibouti in taasi madaxweynaha ayuu taala laakiin dareenka maanta ka jira guriga umada waxa uu ahaa mid taageero lagu muujiyay Maayir Fadumo Cawaale Cusmaan in wax qabadkii soo hirgashay sanadood in waxaan jeclahay barnaamij kale oo gooli ayaan ku igi doonaa haduu Ilaahay dhaado sidii aan hore ugu ballan qaaday laakiin caa waxaan ka hadlayaa muqaalka maanta munaasabadii maanta dhacday in wixii laga hadlay iyo in golayaasha waxa uu qabto in markii hore waxaan soo dhaweynayaa ugu jirta khadka si toosa Maayir Fadumo Cawaale Cusmaan in khadka caasimadda Djibouti Fadumo habay wanaagsan salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xushin aad baan mahadsantahay in maanta oo bisha 26 bishii u dambeysay sanadka 2022 waxa ka dhacay guriga umada fadhiweynihii sanadlaha ee gudiyada xaafada ka jira caasimada Djibouti amba afka qaladni walba siduu yaqaano le conseil de quartier donc wuxuu waa assemblée générale du conseil de quartier de la ville de Djibouti xiliga en fadhiga weyn ee sanadluhu sanad walba en bishan oo kale ayuu dhacaa en waa markii labaad ee aanu sameeyno fadhigaasi weyn amba assemblée générale ka en hadii aan maanta si fiican ayuu dhacay en hadii jeerna conseilyadu iyagoo ah en conseil walba uu ka kooban yahay 15 xubnood oo waxay ka soo jawaabaan baaqaasi amba fadhiga weyn ee leeyahay sanad walba anaguna maanta waxaan jeclaysanay sidii caadadu ahaydba inaannu ka soo qayb galno fadhiweynahaasi ay isugu yimaadeen en gudiyada xaafada xaafadaha ka jira caasimadda Djibouti en hadii aanu macneeyo dadka waxay ka dhigantaa gudiyada xaaf en conseil de quartier amba gudiyada xaafadadku waxa weeyaan waa marka uu horeysa waa albaabka laga soo galayo xaafad walba waa gudi iska soo xulaan dadka degan quartier walba oo iyagu maadaratay lagu soo xulo firfircoonidooda gudiyada xaafadu wuxuu ka shaqeeyaa sidii en xaafada horumarinteeda looga shaqeyn lahaa haday tahay nadaafada iyo maxaan ku oraadaa barnaamijyada ay wadaan wasaaradaha ka kooban tahay ama wasaaradaha in xukuumada marka in gudida xaafadu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood waxa kamid ah sheef kartigi imaamki miskiidka commandant de brigade amba commissaria in masuulka sare ee iskoolka masuulka sare ee dhaqtarka ka CDC-ga hooyooyinka xaafada ugu firfircoon aabayaasha iyo dhalinyaradaba gudida 15 ka ah waxaan u sameeyay markii aanu talada caasimada qabanay en conseil de la ville de Djibouti ayaa ansixiyay amba gudida u sareysa caasimada Djibouti waxay ansixiyeen shart wax la raado amba sida hab dhaqanka ay u shaqeyn doonaan en conseil de quartier conseil de quartier guna maanta alxamdulillah xaafad walba ku jira waana ku guuleysanayta waa hawl badan ayay naga qaadatay inaan xaafad walba u sameeyno oo nidaamino waliba nidaam cusub loo sameeyo iyaga oo maad aragtay xidhiidhin doona kuminada iyo meriga waayo anagu maamul hoosaadka markii la sameeyay 2006 waxaa la sameeyay gobolada iyo kuminada caasimada ka koobantahay anaguna waxaan si jeclaysanay inaan si dhaadhicino maamulka oo sameeyno comité de quartier amba conseil de quartier oo iyagu maad aragtay xaafad walba ka jira maanta alxamdulillah qosida kartigu ee muxuu qabtaa sheeno hawlo badan ayaa qabtaan degudida xaafadu amba conseil de quartier en sida ma daragtay marka aan amba ay dab u dhaco waa dadka gudida ayaga ayaa soo tira kooba en hadii la sameeyo ololaha amba lagu buufinayo amba nakanaacada amba haday tahay talaalkan caabuqan covid xenofka iyaga ayaa halbuulo ka ah oo iyaga ayaa ka shaqeeya gudida xaafada en hawlo fara badan ayaa qabtaan gudidu en waxa kale oo anaga ahaan xafiiska meeriga iyo kuminada hadaan ka hadlana si gaar ah ayaa la shaqeeyaan oo haday tahay nadaafada iyo hawlaha programmada aadka u ballaaran ee xafiiska meerigu wadana qayb libaax bay ka qaataan gudida xaafadeedku waayo iyaga ayaa maad aragtay qeleen waa oo xaafadii garanaya wixii ka jira
iyaga ayaan kaashana si aan u hirgelino mashaariicda caasimada laga hirgelinayo aanba xafiiska meerigu wado. Marka guddida xaafaduna aad bay isku habeeyeen, waa 15 xubnood, waxaa jira elu referent aanba eluyada aanba xildhibaanada maamul hoosaadkuna ka mid bay yihiin, oo conseil walba elu ayaa ku jira oo elu referent waxaa loo yaqaan afka qalad. Kuwaana waxa weeyaan waa eluyada laga soo doortay caasimada Jibuuti oo iyaguna ka mid ah conseilgaasi, conseil de quartier-ga. Conseilguna alxamdulilaah maanta sidaan arkayno ween hawlo badan oo la taaban karayo ayuu qabtay insha allahu tacaala. Waxa kale oo rajeynaynaa amba u soo socda conseilada inaa tababar ayaa la siiyey intaanu sameyn, oo markaanu dhisnayba tababar ayaanu siinay. Maantana dee wayaga maxay ahaydeen halka ay joogaan waa la arkayaa. Insha allahna waxaan soo socda programme badan oo u hayno, oo iyaguba hadda toola iyaga ayaa soo xuli doona projeyaal badan ama mashaariic badan oo xaafada laga hirgelin doono iyaga soo xuli doona. Xafiiska meeriga oo kaashanaya hay'ado badana waxay insha allahu tacaala aan ku tala jirnaa sidii aan u maalgelin lahayn mashaariicda badan ee xaafada laga hirgelin doona ee gudida xaafaduna ay soo xuli doonaan haddii laana gaarsho. waa tahay mayal faaduma cawaale cusmaan in waxaa la sheegay koonsidi kartiga asaaskiisu inuu ku horreeyey intii aanad iban in xafiiska maayarka, balse dadka qaar waxay leeyihiin faadumo in markay timidee dardar cusubbay gelisay dib bay u xoojisay howlihii in koonsidi kartiga. maxaad ka qabatay ilaa iyo maanta koonsidi kartiga adigu? su-aashaada labaad waa su-aal aad aad u muhiim, baska gudida xaafadu waxay ka jirayeen balbala kominka balbala, laakiin bulcawsta may jirin. Balbala hadday ka jireenna may dhisnayn, gudii aada u dhisan may ahayn. Laakiin anaku markii aan xilka qabanay waxaan isla markiiba isla garanay inaanu u sameyno shaqt waxa afka qalad loo yaqaano amba reglement interieur, si hab qurux badan ay u shaqeyni karaan gudidu. Dib ayaanu habeynay in waxaanu sameynay xaafad baanu tegnay oo nula sheekaysanay sida aan gudi fiican oo qurux badan oo habaysan oo dhisan aan u sameyn lahayn. Marka alxamdulilaah taasi way hirgashay oo xaafad kastana waa lala fadhiistay sidii aan u wada shaqeyn lahayn, gudida xaafaduna loo soo habeyn lahaa. Marka la dynamisation wax la yiraahdo ayaan u sameynay gudida xaafada amba conseil de quartier-ga xaafada. Laakiin kominka bulcawsa amba degmada bulcawsa kama jirin wax conseil-ya. waxaanu sameynay inay conseilladaasi president de commune-ka hogaaminayaan maad aragtay shaqaalaha miriga inay iyaguna ay tageen xaafad walba ay la fadhiisteen sidii loo soo habeyni lahaa amba loo soo dhisi lahaa guddi xaafadeed amba conseil de quartier ay leeyihiin. quartier-di ka kooban tahay bulcawsta iyo raasdiikaba labadaa degmooyinba kamay jirin. alxamdulilah waanu sameynay, balbalena waa lasii xoojiyey oo iyagu qof urahaatay ayaa ahaanaya conseil de quartier. maanta waxay 15 xubnood oo halkaa ka shaqeeya oo howlaha maad aragtay caasimadana qeyb libaax ka qaadanaya. marka gudida xaafadu amba conseil de quartier-gu maanta waa iniga arkaya halka uu joogo. xafladii maanta ka dhacday palais du peuple-ka amba assemblée généralkii palais du peuple-ka waxaanu haynaa qoraal bilongi, dadku inay moodin inaana bilon lahayn, laakiin bilon qoran ayaa lahayaa dhowaana maad aragtay aanu soo saari doono. waayo qoraalku mar walba sidaan soo sheegay qoraalku uu hadha xilligaasi wax qoran ayaan haynaa biilo hadday tahay kan municipality-ga sanad 5 sanadood ah iyo kani guddi xaafadeedkuba, cidii rabtana way naga soo doonan kartaa, wayna arki kartaa. waxaan kaloo doonaynaa assemblée généralkaasi maanta ka dhacay palais du peuple-ka waa ku desanadla, laakiin guddi xaafadeedku waxay qabtaan mar walba shir ayay qabsadaan, waana howlahooguna aad u fiicanyn. maantana waa ninka arkay horumarkuu gaaray conseil de quartier-ga aanu ka soo dhisnay caasimada Jibuuti quartier-yada aanba xaafada ay ka koobantay oo dhan. Oh, it don't.
وحنا هاي الديمقراطية ليش اللي مديده شعب يجنا ضد أفرن وحنا سير يا بالمركن إن رأيك قارك بدك رجبوتي ده وضيال وحنا كفر يا برامج كخضر عبد يوسف وكبدا إن عويك ده دير رجبوتي كان قريب جشمان تشير كاسي خضر سلوه محل وده جس فرن يجودهن إن رأيك هذا كويدن إن وحي ما تك قبسم يقول قبدا عصبة رجبوتي يكالب تعويك ويكجر الهجمة عصبة ده السلام عليكم مقاعيقو خضر عبدي يوسف ساك واحان كاقب قلي شركي كونسو دي كاختي يلقو قبتي بالاي دي بيبلكا والله يسيفي عم بو دعاي فرحاد آد وين باكا دعدي إن مرو فاضما عوال عثمان ميرك مقالة جيبوتي أي كونسو دي كاختي يقاو دعيين مادام عيشنتي سنة هوشو كدماتي إن أي كفرح سينيهين قبدا إن أي تهاي قبد وحبادا سو قبتي والله أنا كنا حسين وهاوينهان هذا هاوينهان هاي إن جبر دامر وفاض مع وال عثمان أد بن تاجر سنة هاي أد بن غفر حسنة هاي إن ما دام أي تاي جبر دجوري سي ما يركب مجال ده جبوتي أنا كنا قطع إن هاوين كم جعبة وتهاي إن وي بينسوخ إن واحد شعرنا إن مرق لسوه جامسوه دو الله إن أبوك وكيلو إن هاوين هذا هاي والله أدي أد بن وتاجر سنة ونقرب شوقنا أنا هنبل يعني كل النهاي هنبل يعني ندرينا حال كان هنبل يعني ندرينا أجي أدبن أنا أقف رحص النهاي واحد بدهم بدل كقبطي أوش حاجة كسيبة بنك له النهاي جبوتي هنا تسخاري دنيا لا تلعب سنيسو وعيبا من فتك سنيسو سوق بدو البركة القارك بدو قربجوك تريد جيبوتي كنو دالك سي إن هولاد غالها لسي أدو لسعودة إن وياه دالكوغا عنكوه الرئيو إن فيروس علي آدن وحسيتكا إن أوروكا ووبن فوديشن كنو دالها وياك جيبوتي فيروس سولوو محادو داك سادرين فكاق عاوة إن شركة كاقف سوامات جيبوتي يدرين كاقو آدن إن ما يرفادو مع والا عثمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالك حسين عمر آد بانكو هنبليين يا فرحاد يقول بانكو بوغادين يا عديق يا هولهاد كوشرتيد ادقارن كو قبنيسيد مقا عايقا هادانكو بلابوا فيروس علي آدن او كنو الوضنك هولند او ما دركتي سمفلاء اوروكا جيبوتي ومن فونديشن هادي مقا عايقا قار كانكو هالو مقا اوروكا بهادي انكو هالو عنو قرباها انكو دولا يو اما قرب كيغا ميدي مقا عايقاكو هالو يا حسن حسين شري وحان اصور جينينا ماير كانكو دومر بانهاي دومر كان مدحوينو وشو قاضي حالكو قارسي دي مانتا واكو الباب كستيو نوفريح أبا إسماعيل عمر قيل لي يانكو أمانا يا هو يدا قرنكا ويا خدر محمود حيد بانكو أمانا يا فادوما وحان لانا هاي هرو سعو قربة جوغة دان هاي الباب كاقو نوفرن يا هاي قربة جوغة قبر يكا كاترسن أهر أهرمودة وما داركتي ما يركي عاسمة دا جبوتية ويكو فانان وينكو حرقو دان فادوما يوحان كولي هرو سعو قوشا يترتن كاقلي دونتنا قربان كاله الجمل الناي وعضاء كنا قن مر لبعض أدبا ولا ركوس وسلام يا حسينو وكا. أتكلين وتشري أصلا ما يسندري ورمر لا تفكر. إلى توس لابوك عي تعرف رمر كريسا. إسلا هلاضح يوجد تختك إن شغلي سلو إن عبين ونكسن ورجب وتشغلي إن هاي تهدرين كان القتيب مانتا يكوادن بلي كان عيمان تقول جمدة عسبة جيبوتي يكالنتا إن هجمت ما يرفضون عوار عثمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما نقول الله ما قاعد جارك شغل فرح وحن آدي آد قفر حسن هاي دي بدور الشذا ماير فاضم عوار عثمان كوهم بليين يا شقدي دهوفن إيوان أكسن درش عيل كيغا فيليسيتاسيون بون كونتينياسيون أنكوسو دعينيا بون تخاباي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أتكبير وتشغي أصمنا ما يرسلني ورمر لتبكر إلى توصل بك عيي لخط كبد غاسولاد waxaa ku jira Mahdi Cali Buux oo kamid ah muwaadiniinta sida dhirir markasti ugu xidhan horumarka dalkooga Mahdi soo dhawow in maxalla wadaagaysa maanta in fariin iyo faalo in waqabadka maayarka iyo waliba hawlaha kala duwan ee hoggaaminta caasimada
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسين ميجاق وقصص السلام يا عدي تي في جن عن كل شغالها تي في ورسان تي في أفرلاتن ما شاء الله كل يوحون سهديني إني صلاة مدونتو وانسهديني برامج كمان تلوسني الدعاء أنا كل هذا قرب دكتي عن هاي أنا يقول مهدي على البيح وقالن خصوصا ليا آدي آد ما نروح بليان أنا آدي آد ما نود محن كيراها وهم بليان أنا فاضمو أنا مرلبات أورسيو أيوه هي كم غنا أيوه هي كنت لجستو شنت السنة صوص هذا أي سميل هيد إن لو غدرة أي سيد لما يشتريتو أت آدي آد ما نقولنا أن آدي آد ما ده قرب دكتي نحن نقول فرح صناعه وأنا صول ويننا دعنا هو ده نصمرنا نقول والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتكلم وتشري مش ولا ما يرسلني وروح مرلا تفكر إلى توصل بك عيني تعرف لما مرق الرئيس هذا بقى إن كلن كاسمات وعهريي إن دعو يولي بإزغربتك لو مشي ما يرك عاصمات جيبوتي مروفادو مع أوالي عثمان وحنا هاي ديمقراسي Montagani Mikamarki and Nibinay, Anago, I know Gaminisu, Murgo, Fatuma Awar, Isman, Mercury, so Amar, Bahinusi, Sahada, Librezani, Comunida, in answer is not conceded Kerti. Marca Braustani also Noreo Hankaso Blone, the House of Vietnam, where Hatkala and Hai Belbera, Vietnam, I am Marki Bakuda Dane, Yodo I supervisani, so Mayor Kamigaladu, Fatuma Awar, Isman. ilaa iyo karti aan ayaan keenay hawshaas ma yareen di xaafad walba wala dhex fariisanayay wala magaranaysay la shuureysanayay wala isku qabsanayay marmar waan dhex fadhinay ilaa lagu heshiinayo konseega la dhisay horta blacowsta faa'iido weyn ayay noo tirtay taana waxaan ku amaanayaa mayorka magaalada Fatuma Awala Ismaan ayaan ku amaanay waxa kaloon salaamayaa dhamaan shaqaalaha koominka eeliyadii xildhibaanadii iyaguna and they had a good day. See, I can't hear Walba. Uga saw this in Ian Conseguda, Oyogon Manta in Alafadi, Wahale the Kuna Hambali. Wahan Salama Yabrizaneda, Conseyada, or how should Ana Yerain, how Rus Aitai, or Morwalba, a Yaku Teranke Chuga, Eliga, your Conseg, Wahiin, Luigi, Yagamihi, Aikushagani, Municipality. أما كومينيدا أما ميريو وعوية المانت وفرصة قالية وعاد وبلارم إنا نسخو إيمانو كونسي دي كارتيه دي كهول قلي حافظ كستبا أما دقم كستبا وحالة هاي كونسي دي وابادت كان قد دولوية إعاد يعاد نولا شكاية أدي أن هل كبر وكم هذا الجنية؟ جبوتي هنا تسقاي من دلا تلا سنيشو ولما من فتك سنيشو مارك ما ay wadaan xafiiska meeriga amba wasaaradu waxay ka yihiin laf dhabar iyaga ayaa ma aragtay la sheekaysa iyaga ayaa haga waayo waxay ku ogiin xafada waxyaalo fara badan iyagaana gojoog waa markaanagu waxaan jecelaysanay hadaanu hay maamul hoosaadki inaan si gaar ah ula shaqeyno gudida xafaduna waa gudi aad u ballaaran oo ay siduu soo sheegayba presidentka amba mayor adjoangu wax badan waxa ka kooban maxaan ku raashif kartayga waxa ka kooban imaamki iyo dhaqtarkii
iskoolki hooyooyinka xafada ugu firfircoon aabayaashi dhalinyaradi cid walba oo mateleysa xafada ayaa kamida gudida xafada marka waxa weey inaan ka wada shaqeyno horumarka caasimaduna cid walba qasab ayay ku tahay waayo caasimada cid waxa degan 180 caasimada ayay dadka reer Jibuuti degayeen nin walba inuu halkiisa qabto uu ka shaqeeyana waxa weeyaa waa waajib ina saaran waxa weeyaan in aan had iyo jeer caasimada wada shaqeyntaasi ballaaran aanu wada yeelanay horta waa tu Ilaahay aan ugu mahadnaqayno marka xigana hambalyo gaar ah u soo jeedinayna madaxweynaha dalka Alxaaj Ismaaciil Umar Geele oo isagu sida mar walba sheegaba aabaha decentralizationga inta uu xukunka qabteena decentralizationga hirgeliyey waxaan kala doonayaa inigoo mahadsan inaa mar walba aad ka shaqeysaan caasimada qurxinteeda waayo conseil de quartier anaga awood weyn ayay nisiyeen iyaga ayaana la shaqeeya conseilga markaan ka hadleena eliyada eli referent ayaa ku jira waa isku wada duuban yahay conseil iyo maxaa ku raadaa ya eliba maatana fadhigan weyn waxaan jecelaysanayna inay maad aragtay wixii inoo qabsomay sanadkii tagay waayo sanadkii hore bishii November waxaa la qabtay assemblée générale ki u horeeyay ee conseil de quartier ga maato waa markii labaad waa sanadii labaad inaan isweydiino maxaa inoo qabsomay maxaa inoo qabsomi waaye bilan oo kale insha Allah ta'ala maxaan higsanayna sanadka soo socda ee 2022ka taasi weeyaan fadhi weynahan maanta halkan aan isku imanay waa ka dawdeer si kastaba ha ahaatee 6 sano ka hor madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Umar Geele oo siinay ahmiyad gaar ah horodhigga kaalinta haweenka Jibuuti waxa uu soo hindisay in haweenka Jibuuti ay ka noqoto horseed daadinta iyo maareynta caasimadda Jibuuti wala Fadumo Awal Cusmaan taariikhdana waa haweenidii ugu horeysay ee ka noqota maayar wadamada Geeska Afrika waxqabadkeygu waa mid muuqda daliil iyo waxqabad marka loo eego intaba laakiinse waxa aamiyadu ay tahay 6 sanadood maxaa u qabsomay caasimadda Jibuuti hadaba daawaday si aad wax badan ugu ogaatid waxqabadka maayarka caasimadda Jibuuti daliisha iyo waliba in waxyaabaha aan la qaban iyo sidoo kale qorshayaasha u yaala mustaqbalka waxaan isugu gudbi doonaa hadduu eebeedo in habeenka laga bilaabo sanadka cusub hadduu eebeedo gaarsiyo 2022ka waraysi toos ah oo muuqaal ah oo alla yiran doono maayar Fadumo Awal Cusmaan waraysiga maayarku waxa uu noqon doonaa bilow barnaamij gaar ah oo iska kaashadeen Warsan Media TV iyo ururka INCLD barnaamijkaas oo runtii aan jecelahay ila ku soo bandhigi doono waraysiga gaar ah haday noqoto dhammaan degmooyinka caasimadda Jibuuti Rasdiika Bulacaws Balbaab sidoo kale waxaa eebeed maanta tagi doonaa 5 gobol Dikhal Cali Sabiix Tijuura Ubax iyo Cartab waxaan soo bandhigi doonaa oo kaliya maxay qabteen maxaa si qabyaa Lucy Hadrenka reer Jibuuti fadlan hadii aad ka dhibinaysaa ayagaaga barnaamijku waa ku furan yahay waana soo dhaweynaynaa mucaarad iyo maxafad cid kasta oo jecel danta guud ee horumarka dalka fadlan ra'yigaaga noogu reeb qoraal ummada xilka aduu haysay adaw ila sayda'a حسين عمر ورسل ميديا تي في جيبوتي Tariqa marfuraysa
شغي اسمنا ما يهرس لديك مرو مرلة تبكرو إنا توس لوبك عي تاريخ لامر فريسا أرسو ينتيسانو إلا توغنا كدو أيانو تيركرو